dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday sida al-shabaab ula dagaalantay ee dalka looga xoreeyay in si la mid ahna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya in ay afduub ku sii haystaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka in looga xoreyn doono fariin toos ah oo hanjabaad ah oo ka soo baxday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinku soo koobo waxa ay ka dhigan tahay xaaladda siyaasadeed oo markan u muuqanaysa mid wajh cusub yeelanaysa iyo fariintan hanjabaadda ah waxa xilligan ku soo beegay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal dhamaantiina muuqaalkan meel fog gaarsiya aragtidiinana qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta hagaagkan ku bilaabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay fashilka wada hadaladii u socday xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ee toddobaadkan la shaaciyay inay burburtay guud ahaan wada hadaladaasi waxa ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay qoraal ay arintan kaga hadlayso qoraal uu ku baahiyay boggiisa Facebook wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ku muujiyay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay loona dhaariyay dalka sida al-shabaab ee dalka looga xoreeyay iyo dadkaba looga xoreyn doono siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa haysta amaba doonaya inay afduub ku sii haystaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu qoraalkiisa ku cadeeyay in wada hadaladaas fashilmay ay mas'uuliyadeeda leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu sheegay in kol hore ay sameeyeen wadooyin lagu fashilay inay sameeyeen wada kasta oo uu ku fashilmi karo wada hadaladaasi hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay ka xeeladeysatay wuxuu sheegay in xubnaha tagay ee wada hadaladan tooska uga qayb qaadanayay ay ahaayeen kuwa aragtiyo kala duwan xambaarsan ama ujeedooyin kala duwan xambaarsan sida uu hadalka u dhigay isagoo oo qoraalkiisa laga dheehan karay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku eedeynayo ka shaqeynta dana shisheeye Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa ayaana u qornaa sida tan Kismaayo ayay ka soo codsadeen wada hadal waliba waqti ayay qabteen waa loo raacay casuumaad ayaa loo wada diray buuq iyo qaylo bambooyin iyo qoryo ayay iska soo hormariyeen iyadoo aan sharci ahayn ayaa loo aqbalay hoteelada xalane hanagulu yimaado ayay la soo shartageen waa loogu tagay villa Soomaaliya inay yimaadaan ayay ka cagajiideen waa lagu qanciyay dadaal dheer kadib tagistooda villa Soomaaliya carqaladeen isxiiga ayay damceen in ay ku horgudbaan dhammaantooda si xigmadaysan ayaa looga gudbay laba wareeg oo wada hadal ah oo saacado dheer qaatay kadib waxa ay ku kala hormareen sheegista in shirka fashilmay waa koox isku raran kala ujeedo ah qaarkoodna hal meel laga soo jisciimiyay iyadoo aan shirkuba furmin banaanka la taagnaa waa fashilineenaa wada hadalkaasi dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uuliyadiisa loo dhaariyay sida afduubka khawaarijta shacabka looga xoreeyay ayaa looga xoreynayaa siyaasiyiinta raba inay afduub ku sii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka waa inoo doorasho hufan iyo qof iyo cod ah ayuu ku soo gunaanaday qoraalka Axmed Macalin Fiqi fariintan hanjabaadda ayaa ka dhigan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya rajadii laga qabay dib u soo laabashada wada hadaladan ay gebi ahaanba meesha ay ka baxday xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana dadaal badan ku bixinaya arintan dowladda Soomaaliya ayaa soo muuqatay mid aad uga gaabsanaysay fashilka wada hadaladan hase ahaatee fariintan hanjabaadda ah ee ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa banaanka keenaysa in wixii dhacay ee fashilka wada hadaladan ku qotomay ay dusha u saarinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ma jirto wali war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca garabka mucaaradka oo ay kaga hadlayaan fariintan hanjabaadda ah ee ku wajahan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u dhiganta in sida shabaab oo kale la dagaalamayo wad ku mahadsantahay la gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen nabadgelyo khiyaaray degdeg maayarkii iyo gudoomiyihii degmo ee ugu waxqabad kelitay ee soo mara gobolka Banaadir waxa ay markan sheeganayaan shaqo iyagu aysan qaban hal abuurkoodana aysan lahayn fadeexad culus ayaa markan ka taagan degmada Wadajir yaalaha hal abuurkan la isku haysto iyo qorshaha dhismaha maamulka degmada Wadajir xarunta uu ku shaqeeyo qodobkan ayaan faaqidi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal haddii aad nagu cusub tahay ku soo bir oo follow dheh boggeyga Facebook Cabdirasaaq Ciise muuqaalkan like sar oo la wadaag saaxiibada si ay u daawadaan xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku soo baahino وهجاج وجهرينتي هدي إنه كوب اللون وحاسوب حيا فذي حد علوس وكتاجن اسمها حرنتا معمول كدق مدة وذجير
shalay waxaa xarunta maamulka degmada Wadajir oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyay xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gudoomiye Muungaab ayaa ku faanay in maamulkiisu ay qayb ka qaateen dhismaha xarunta degmada Wadajir oo casriyeyn lagu sameeyay. haddaba yaa lahaa fikradda iyo hal-abuurka iyo qorshaha dhismaha maamulka degmada Wadajir. inta aan guda gelin faahfaahintaasi bal marka hore aynu dul istaagno degmada Wadajir waxa ay kamid ahayd degmooyin horaan ama sanadii 2017 ku burburay qaraxyo lala eegtay. degmooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa Ramadaankii 2017 waxaa qaraxyo la eegtay kooxda shabaab. wixii xilligaasi ka dambeeyay xarunta maamulka degmada Wadajir ay ku shaqeeyaan ayaa ahayd mid liidata dhismo ahaan. markii uu xukunka yimid gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dib u dhis lagu sameeyay xaruntan waxaana la qorsheeyay in qaab casri ah loo dhiso. naqshad cusub ayaa la isla qaatay. gudoomiyihii degmada Wadajir ee xilligaas Axmed Cabdulle Afrax ayaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta qorshahan dhismaha ah ka qayb qaatay. bulshada reer Wadajir ayaa la yimid hal abuur dhisme kaasi oo ay ugu magac dareen shilinkeena ayaa naga kaafiyay shisheeye. gudoomiye Madaale oo mashruucaasi xariga ka jaraya ama dhagax dhigayay ayaa waxa uu sheegay in reer Wadajir ay qaadeen tallaabo muhiim ah isla markaana loo baahan yahay in shacabka Muqdisho ay ku daydaan. gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo lahaa fikradan iyo hal abuurkan ayaa waxa ay shacabka degmada Wadajir ku qalqaaliyeen ama ay ku tartansiiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta maamulka oo iyaga loogu shaqeyn doono. wixii xilligaasi ka dambeeyay maamulka degmada oo qaybo kala duwan leh ayaa shacabka xaafadaha iyo waaxyaha degmadaasi ka qaadayay lacago qaaraan ah oo lagu dhisayo xarunta maamulka degmada Wadajir. qaaraankan ayaa waxa uu gaaray xitaa heer ardayda dugsiyada ku yaala degmada Wadajir ay ka qayb qaataan iyagoo markaasi ku tabarucayay wixii ay awoodaan. gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir kaalintooda ayay ka qaateen iyagoo markaasi qurxinta iyo sidoo kale bilicda degmadooda ka qayb qaadanaya. balse maalinimadii shalay ahayd oo dhismaha iyo casriyeynta xarunta maamulka degmada Wadajir la soo gabagabeeyay isla markaana daafur lagu sameeyay gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Aw Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee waqtigan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab midkoodna ma uusan soo hadal qaadin cidda lahayd qorshahan iyo sidoo kale fikirkan oo hal abuurkooda la timid. gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo aan ka maqnayn dalka laguma casuumin inuu ka qayb galo daafurka mashruucan oo isagu lafdhabar u ahaa. si la mid ah lama xusin kaalintii muuqatay ee uu gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ku lahaa dhismahan iyo sidoo kale casriyeynta xarunta maamulka degmada Wadajir. haddaba fadeexad culus ayaa dul hoganaysa gobolka Banaadir kadib markii Maayar Muungaab iyo gudoomiyaha degmada Wadajir lagu eedeeyay in ay sheeganayaan shaqo aysan iyagu qaban isla markaana ay inkireen waxqabadka iyo hal abuurka mas'uuliyiinta iyaga xilka ugu horeeyay heer degmo iyo heer gobolba. sida muuqata xarunta maamulka degmada Wadajir ayaa lagu dhisay isxilqaan bulsho kaasi oo ka yimid maamulkii waqtigaasi joogay. haddaba yay tahay cidda runta sheegaysa? ila daawo muuqaalkan kooban oo ah xilligii gudoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale uu dhagax dhigayay xarunta maamulka degmada Wadajir. waan kaaga mahadcelinayaa isxilqaanka iyo halkudhigga aad boorka ku soo dhigsateen oo ah shilimaadkayna shisheeye naga kaafiyo. haddii aad ka mid tahay shacabka degan degmada Wadajir oo kaalinta ka qaatay ama ku tabarucay dhismaha maamulka degmada Wadajir xarunta uu ku shaqeynayo maxay kula tahay arrintan? aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.